munaasabadani oo ahayd mid lagu daahfurayay masjid cusub oo loogu magacdaray Imaam Shaafici kaasoo laga furay xaafadda Section 3 ee ku taala duleedka xaafadda Islii ee degmada Kamakuuji waxaana munaasabadani ka soo qayb galay culimaaddiin waaweyn oo ka mid yahay Sheikh Maxamed Cabdi Umal iyo xildhibaanka degmada Kamakuuji xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ganacsato iyo qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi Sheikh Maxamed Cabdi Umul iyo xildhibaanka degmada Kamakuuji xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadani ayaa ka sheekeeyay marxaladihi kala duwanaa ee laga soo maray dhismaha masjidkan cusub ee Imaam Shaafici waxa ayna u duceeyeen cid walba oo ka qayb qaadatay intii uu socday dhismaha masjidkan cusub masaajidkan laga soo bilaabo dadkii buqcada iyo dhulka qabtay muddo dheer ka hor muddo dheer gacanta ku soo hayay dhismihii hore la dumiyay dhisay laga soo gaadho dadka hadda dhismahan sameeyay ee sidan u dhisay intii dhimatay Allah u naxariisto inta nool la ilaahay tabaaraka wa tacaala ha xifdiyo ilaahayna tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro masaajidu waa goobta ugu muhiimsan nolosha muslimiinta ma aha xafiisyada maaha mana aha suuqyada maaha goobta nolosha muslimiinta ugu muhiimsan waa masaajida runtii fursad qiimo badan oo qaali ah ayaan maanta helnay inaan isugu nimaadno masaajid cusub oo la dhisay oo la dhammaystiray marka ugu horreysa waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo maamulayaasha iyo dadkii qaybta weyn ka soo qaatay Xaji Ismaaciil oo halkan nala jooga ninkii Cabdicaziiz ahaa oo reerkii ka soo qayb qaatay hooyadii iyo islaantii geeriyootay Allah u naxariistay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo guddigii hawshan ku shaqo lahaa aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay inaan maanta soo galo isagoo si qurux badan oo wanaagsan loo dhisay Cabdicaziiz Maxamed oo ka mid ahaa dadkii dhisay masjidkani ayaa dhankiisa ka hadlay masjidkan cusub ee Imaam Shaafici iyo inta qof ee ku dukan karto hal mar maantay waxaa Ilaahay mahadiis ah waxaan joognaa maalintii aan wareejin lahayn furihii masaajidka Imaam Shaafici masaajidkaas oo aan dhismihiisa wadnay hal sano iyo saddex bilood masaajidkaas wuxuu ahaa masaajid ay hooyadeen Xaa Muuse Cali ay wixii ay lahayd maal ay ku deeqday in loogu dhiso annagana waxaan ahayn ilmaheedii oo fulinayay alxamdulilah masaajidkani waa masaajid ku filan xaafadda waxaan qiyaasaynaa inay 3,000 oo qof ay markiiba ku tukan karaan waxaan raacnay wasiyadii iyo rasuulkeena wuxuuna faray oo ahayd almuslimu man yatqan camala wax alla waxaan ka reebannay annaga ma jirto karaankeenna ah saan hawshaas aan u fulinno Cabdishakuur Faarax Igale Universal TV magaalada Nairobi